kulankan aynu meesha isugu nimi waxaa lagaga hadlayaa danta dalka iyo dadka. Siiba gobolka Bari Hoosaasu isaga oo wixii dadweynuhu lahaa oo ummadda ka dhexeeyey shakhsiyaad ay ku tarkifalayaan laga balaabo dekedda Boosaaso, garoonka Boosaaso, karhabadda Boosaaso, waan shalay warkeeda maqlaayay, meelaha xoolaha lagu gado oo maxaa kuu sheegay maxay magaceedu ahaa maxsharka ah, intaasoo dhan oo dad dalka cadow u ah kullu gacanta loo geliyey oo la yidhaaho ajnabiga la yidhaaho Amaaraati oo raba inay dalkeenna baabi'iyaan khayraadkana ka urursadaan macdanta dahabka ilaahay idinkiisay dekedii lacagti ka urursanayaan aeroboorkii ka ururinayaan korontadii xoolihii ilaahay idinkiisay waxay maqlay xoolaha soo iibsado halkeena aan idinka iibinaynaa ilaahay idinkiisay adin ku dhoofin maysaan. Marka waxaan leeyahay intaas aan soo sheegay haddaanu shacabka Boosaaso ama intaan meesha fadhida oo magaca la yidhaaho dishiishe waxaan leenahay waxaan u dulqaadan karuma walaalahaya kale oo aan deegaanka wada nahayna sidoo kale baaqay soo jeediyeen waan soo dhoweynaynaa. Waxaanan ugu baaqaynaa shir degdeg ah oo maxay ahayday laysugu yimaado oo arrimaha lagaga tashado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq, baaqaas oo ku socda dhibta ka jirta gobolka Bari, iyada oo horay hawle u jireen oo ay kasoo bilowdeen dekedda, haddana ay marayso airborkii iyo korontadii magaalada iyo macsharadii la xaraashayo oo gobolkii Bari laga dhigay xaraash meel xaraasho oo dhulkale loo xaraashayo. Intaas iyo howlo kaleeto oo ka sii badan dariiqii oo burburay adduunkii oo muxuu ahaa isku rogbaday macdantii iyo dahabkii iyo adduunka oo la guranayo. Marka waxaa kan hawsha meesha laga wado waxaan qaadan karo maaha, muddo badan baanu sabureynay oo daawanaynay, marka maanta ma qaadan karo, waana naga soo dhammaatay, waana ka soo horjeednaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka gobolka u dhashay oo gobolada degan, gobolka degan, gobolka Bari uu khusayo, waxaan u sheegaynaa annagoo muxuu ahay ah dishiishe in aanan raalli ka ahayn waxaas, kana soo horjeedno, qaadanahayn, dibna u qaadanayn oo muddo badan ku sabureynay. Waxaan soo jeedinaynaa maanta meeshan isugu nimina waxa annagu ah beelaha dishiishe baaq lagaga hortagayo dhibaatada maamulku ku hayo gobolka Bari. Dhibaatooyinkaas oo ah in dhammaan ilaheedii dhaqaalaha la curyaaminayo loona geynayo dad aan masiirkooda waxba kulahayn inay waddankii dhibaato u geystaan maahane, waxaba yaraatay horumar ah iyo waxaba yaraatay ahay magaranaysaa mustaqbala aan u wadin waa dowladda Imaaraadka oo la ogaa dhibaatadii ay ku haysay bulshada oo lagu qabtay lacagtii ay u waday inay waddan ku googoyso aeroboorkii Muqdisho oo aan horena uga hadalnay oo aan nidi war naga daayay baa maantana magaranaysaa ay waxay timi shalay iyadoo aeroboorkii aan cid la og waxay la heshiiyeen iyo waxay la galeen iyo waxay ku heshiiyeen mid aan la garanayn aeroboorkii baa lala galay wax lagu hadlayna la garan maayo cawaal. Waxaa la arki jiray iyadoo saxaafaddu tagto, waxaa la arki jiray iyadoo ay wasiiradu yimaadaan, waxaa la arki jiray iyadoo guurtida la geeyo, waxaa la arki jiray iyadoo ummadda la isugu yeero. Haba yaraatee qof ka ogaa wax meesha heshiiska ka dhacay oo aeroboorka lagu bahalkeynaya ma jiro. Shalay markuu madaxweynaha Deni xukun qabsanayay Boosaaso hebelmeeyey, Boosaaso waa la dayacay, waxay ahayd micnaheedu Boosaaso hala la gooyo, Boosaaso hala gamaarado, Boosaaso lugaha la gooyo ba qorsheheedu ahaa. Maantay noo soo baxday iyadoo maanta shirarka lagu qabanayo oo la leeyahay magaranaysay garowga iyo la leeyahay waxa la sameynaya wax la yiraahdo ganacsiga iyo maalgashiga iyo iyada oo loo jeedo in gobolada la geeyo magaranaysay meesha la yiraahdo Buura in magaranaysay Boosaasana la xiro dib dambeetana cunuqabateen lagu sameeyo. Arrintaasina waxa weeye waxaanu yeelayno male waxayna maamulkaasi dhibaatooyinkaas dadka xun ee magaranaysa dabada kaga jira maamulka
annana u dulqaadan mayno wixii ka yimaadana annagu waxaan leenahay iyaga ayaa ka mas'uula salaam calaa rasuulillaah haddaanu nahay beelaha dishiisha annagu dulqaad uma lihin biliilaqada lagu hayo waddanka hadday deke tahay hadday erebo tahay hadday buura tahay biliilaqada lagu hayo dulqaad uma aanu yeelanayno maanta wixii laga bilaabana dowladda wixii noogu jira waa ka soo asxabanaynaa wax allaale waxaanu shaqo ku leenay cashuur aanu bixinaynaa ma jirto dowlad aanu ka tirsannahay ma jirto federaalka aanu ka tirsannahay iyadaanu toos ula xiriiraynaa wax shaqo aanu wax cashuur nala soo doonan karaana ma jiro wax shaqo aanu ku leenahayna dowladda ma jiro bakaylow nin iyo bur wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waana ka baxay odayaasha iyo waasaaman yihiin arrinta meesha laysugu yimi oo ah masiirka gobolladan bari oo laga hadlayo oo aanu galabta shirkeeda haynu jaraa'id baanu ka hadlaynaa oo dulmiga iyo dacdarrada iyo dhibaatada lagu wado kuwa u qastiyey inaan dhulka cidi lahayn oo layska guranayo oo meel cidla ah ay tahayna aanay meel cidla a lahayn ee aanu eegaynay sharafta iyo nidaamka iyo dadka lasoo doortay laakiin ay noqon weyday lamoodna noqonse weyday waxa weeye waxa ay duuduubanayaanu rushmada ah xaaraanta ay dadka ku gadanayaan waxay u qabaan inay calfanayaan laakiin ha calfan inaanu leenahay waayo waxa weeye waa dulmi dulmina taageeri mayno raallina kama ihin wixii baaqayaguna halkaasi ku salaysan yahay beelaha kale oo ka hadlayna way mahadsan yihiin waana isu imaanaynaa danta gobolladan bari iyo dhibaatada haysaana laga tashanahayaa waxaan leenahay wixii u haystay inay meeshu cidlo tahay meeshu cidlo maaha haddaad moodeen iska soo celiya waxaad qaadateen cashuur iyo nidaam iyo dowlad iyo waxbaa jiraanu lahayn laakiin noqon weyday waxawaaye kulankan sidii odayaashii iga horreeyaba ay sheegeen waxawaaye waa baaq aan kaga hadlayno wacyiga taagan iyo waxa waddanka ka jira dhibaatada ka jirta gobol bari oo maxaan ku yidhaahdaa ay la arko ummaddu meel kastoo ay joogto ay aragto ee ugu horreysay dekeddii oo lagu wareejiyey imaaraad oo aanan ehel isu ahayn wax aanan kaa iskaga jirin waxtarna aan noo hayn ee noo haya lugooyo iyo wakhti dhumis taas oo aan muddo badan u dulqaadanaynay ayaa haddana maanta waxa timi iyadoo la yidhi eriboorkii iyo xooggii korontada macsharadii iyo macdantii iyo dhammaantoodba lagu wareejiyey imaaraadka arrintaasu waxay noogu muuqatay wax aanan qaadan karin muddo badanna aan u dulqaadanaynay waxaan u sheegaynaa ummadda soomaaliyeed ama ummadda reer puntland ama ummadda gobolka bari waxaan u sheegaynaa inanaan qaadan karin waxyaabaha taagan oo wadanka ka dhacaya inanaan u dulqaadan doonin waxaan ugu baaqaynaa intii naga horreysana waxawey waa soo dhaweynaynaa baaqoodii inta harsanna waxaan u baaqaynaa inaan isu yimaadaan reer bari inay isu yimaadaan kana tashadaan aayahooda iyo jiritaankooda iyo mustaqbalkooda ay sida ugu dhaqsaa badan uga tashadaan way arkaanoo puntland wixii lagu heshiiyey waxba waa ka socon waayeen puntland waxay ahayd magaca puntland gobolladii la baxay shan gobol iyo degmay ahaayeen maantana gobol iyo gobol barkii ayaa ka shaqeeya oo maxaan ku irahda ka horomaray intii kaleeto waxna waa laga tegey waxna cunan qabtayn baa lagu hayaa waxaan ugu baaqaynaa sida ugu dhaqsaa badan inaan isugu nimaadno gobol bari ummaddii ilaahay ku beeray oo deganayd aanan uga wada tashano aayahayaga iyo jiritaankayaga intaasaan anugu kusoo koobayaa magaca gabdhaha beelaha dishiisha waxaanu diidannahay oo kasoo horjeednaa xaraashka dhulkayaga lagu hayo dekedda airboodka dhulaha deeqsiga oo dhan oo puntland leedahay weliba khaasatan bari leedahay waxaanu leenahay oo aan kasoo horjeednaa oo aan baaqanka u diraynaa dadka ay qusayso in laga daayo iibka wax ku gooni a garan mayno gobolka bari gobolka bari khayraadkiisu bannaanka ayuu yaallaa gobollada kale waxooda way u xadidan yihiin xaqiiqan waxaan leenahay annagoo ku hadlayna magaca gobolka bari waxaan ka soo horgajeednaa in khayraadkayaga lagala baxo oo laga daayo faragelinta lagu hayo khayraadka gobolka bari horta awalan ilaahay aan ka cabsano subxaana dhammaanteen mid jooga iyo mid maqanba ilaahay aan ka cabsano cabsidaas kadib waxaan u digayaa anigu uxadirukum ayuha alimaaraat alcarabiya almutaxida xadaran shadiida litadakhulukum fii bilaadina min shimaali shari somaal
بوصاص. وتعرفون من يتكلم؟ هو شيخ من شيوخ القبائل الأصلية في ولاية بنتلان. فأنتم تعلمون حسبكم ما نهبتم من قرن إفريقيا إلى ألتريا واليمن وغيره من بلاد المسلمين. فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا. بارك الله فيكم. إمارات كانت إمارات أيام شيخ سعيد رحمه الله، أسأل الله أن يغفر له وأن يرحمه وأن يعيده من عذاب جهنم. مركا نريد منكم أن تخرجوا من بلادنا، والعقد الذي بينكم وبين هذه الحكومة لا يمثلنا، عقد باطل ولا يمثل الشعب، ولا يمثل الشعب. فنريد منكم بارك الله فيكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا، ولا تدخلوا، لا تدخلوا في أموالكم في بلد الصومال وخاصة في بنتلان أموالكم، لأنهم نهبتم ثرواتنا وأموالنا، ويعني ما عندنا من الأموال الدائلة. فنريد منكم أن تخرجوا من بلادنا سريعا أيها الإمارات العربية المتحدة. وأكتفي بهذا القدر، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. تاريخ ذو ولباتني اللحية بشي السقالات لبضا كون سقالي تمانكا وجدو باقى بيلها ديشي الشيء قبل كبري كدب مركي بيشو شريس كوي مادين كان وضع حلين أرهمها مروقيستاني كتها كان قبل كبري أين كم ديهين مركي بيشو أركتاي حلاش لغو هيو حانتدا قرن أكوتش القبل كبري سيدا إيربوركا دكدا حقوق كورنتادا يوم عدنتا مركي أركت بيشو جريفك يحالو فنتا كسعودة حيبا قبل كبري مركي أركت بيشو أمن حمد كجرة قبل كبري خاصة مغالا بوصاصو مركي أركت بيشو وحقبض الآنتا وحكا قبش الآنتا بربركا ضيعا باحتنا كجرة ودالا اسكو حرتا قبل كبري يو قبل لك اللي دالك مركي أركت بيشو لاتش الآنتا وحقردك قبل كبري يو كرتفل الفلكا أو وضعها كتغريفالك أو وضعها دولة بوتلان ما أمرك بوتلان لح مركا أراك تباشو خد عمد لآنتا دستورك يوحي برشاد كوه شيسي مركا أراك تباشو وحقبض لآنتا يبربرينتا إلا حد قال يقول كباري كاركو كوه مركا أراك تباشو بركا عينتا يعريامينتا لغوها إيو قيبها كالدوانة برشادة سيدا شركاتها قناعسيقا إيو هايده عالميقها مركا أراك تباشو إشكو ليالتر لآنتا هرمرينتا قبل لده iyo in awooddi dhaqaale amnigi caafimaadkii waxbarashadii hay'adihii iyo xarumihii dawladda ay ku urureen hal gobol oo kaliya markay aragta beesho dhaqaalaha gobolka bari in laga qaado maahe aan waxba lagu soo celin waxay soo saadhay go'aanadan hoos ku xusan kow beelaha dishiishe aysan aqbalayn dulmiga burburinta xaraashka joogtaynta noqday ee lagu hayo gobolka bari labo beelaha dishiishe waxay soo dhaweynayaan dhammaan baaqiyadii ay soo jeediyeen beelaha dega gobolka bari saddex beelaha dishiishe waxay bogaadinayaan beelaha walaalahooda ee dega gobolka bari inay shir degdeg isugu yimaadaan si ay uga tashadaan cawaaqib xumada ka taagan gobolka bari wabillaahi towfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh